Soomaaliland xaaladda faafaha daran ee COVID-19 ayaa maraysa halkii ugu xumayd. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland oo toddobaadkan la hadashay warbaahinta ayaa waxay sheegtay in laga helay 1000 qof in ka badan inta ay iyagu og yihiinna waxa ka badan inta aan la ogeyn ee uu xanuunkaasi haleelayo. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxay intaasi ku dartay la soo gaaray bishii 8-aadba inuu xanuunku kor u kax ku yimid Soomaaliland. Hase ahaatee marnaba aanay filayn inuu gaari doono heerkan uu iminka ka maraayo gudaha Soomaaliland. Iyadoo caalamka kale uu hoos u dhac ku yimid tallaaladiisiina ay ku faafeen dunida oo dhan, meelaha qaarna xayiraaddii COVID-19 la qaadayo sida waddamo badan oo ka mid a qaaradda Yurub. Waxaana aynu si fudud uga fahmi karnaa inay xaaladda coronavirus ee Soomaaliland faraha ka baxday. Gobolka Awdal oo keliya ayaa wax laga helay 349 qof oo uu xanuunkaasi soo ritay inta la og yahay. Hase ahaatee mar walba inta ay sheegayaan wasaaradda caafimaadku waxa ka badan inta aanay ogeyn ee xanuunkaasi qarsanaya amase guryahooda ku jira ee uu haleelay. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa ilo xog ogaali waxay sheegayaan inay maalin kasta ku geeriyoodaan 10 qof, kuwaasi oo ay 8 qof oo ka midii u dhinteen xanuunka COVID-19, waxaana lagu aasaa xabaalaha magaalada Hargeysa. Dadkaasi ayaa waxay isugu jiraan waayeel iyo dadka xanuunada gaarka ah haysta, waxaana ay u dhimanayaan oksijiin la'aan ka jirta magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Soomaaliland. Fahanka ay ka qabaan xanuunka COVID-19 shacabka reer Soomaaliland iyo guud ahaanba dadka Soomaalida ahi ayaa hooseeya, waxaana dadka qaar la keenaa cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, kaasi oo uu qofkii ku sii faafinayo xanuunka. Si kastoo yahaataba, dowladda iyo shacabkaba waxaa ka muuqda inay sahashanayaan faafahan daran ee COVID-19, mana ka muuqdo dadaal ay kaga hortegayaan xanuunkaasi oo duufaankiisii labaad uu ku dhuftay Soomaaliland.